Tijaabo badan ay sameynayaan iyadoo ay cadceedu aad u kulushahay. Kuwan waa ciyaartooyda degmada Waaberi oo isku diyaarinaya kulanka ugu dambeeya ee ciyaaraha gobolka Banaadir. Ee game final ah degmada Dirkeelni aan wajahayno waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay ka naqdo inaan guuleysano ee habeenkii saddexaad oo taariikhi ah inaan soo marto rajaynayaa haddii Ilaahay ka naqdo. Waa sawirka soo badayne sanadkan oo isdhexaysiinaya haddii Ilaahay ka naqdo. Taasna waxa keenay karta sideena waadaama laba sano anagu final ay imaanay sanadka koowaad ay imaanay adana sanadka labaad ay imaanay labada sano ee guuldarro ah qaadanay saddex sano inaa guuleysano waa aamin karnaa. Kuwanina waa tiro yar oo haween ah kuwaas oo xilli kasta taageero la garab taagan ciyaartooyda degmadooda. Waa ku faraxsanahay inay degmadeeda ee final gaarto. Waxaan aad u jeclahay in degmadeedu waa Bari mar walbana aan la garab taaganahay hiil iyo hoo iyo taageeranimo. Maxaa la isha gwaan looga barto waa Bari inay final imaado wax caadi ah ma ahan koobka inaan qaadan waa caadiysan. Intaan in ka badan waa nalagu sugaa. Ciyaartooyda degmada Waaberi waxa ay sanadkan ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya ee ciyaarta finalka ama ciyaarta kama dambeysta ah, waana sanadkii shanaad oo xiriira. Waxay ciyaartaas kama dambeysta ah iskaga hor imaan doonaan ciyaartooyda kooxda mataleysa degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Taageero weyn waa maasha Allah, waxaan jeclahay weliba finalna inaan tagno koobkan aan qaadno. Maasha Allah balayarteena macallimiinta maamulka intayna garab taagan yihiin iyo taageerayaasha. Insha Allah ma umaleynahay Waaberi waa loogu yaqaanaa maho shan sano xiriir final inay tagto oo maxaa lahaa laba sano ee qaado jambiyoon. Sanadkan saddexaadna waxaan rajaynaynaa inaan jambiyoon noqono koobkana aan qaadnado Ilaahay karaan saasaa jecelnahay. Maamulka ciyaaraha ee degmada Waaberi iyo macallinka kooxdan waxay aaminsan yihiin in isku duubnidooda ay fursad u siisay sanad kasta in ay heer fiican tartanka degmooyinka ka gaaraan. Sa ujeedid baa arkaysidba waxaan ku jirnaa diyaargarowga ugu dambeeyay aan la leenahay dhigeena degmada naga soo horjeedo sidaan ula xifaaltami lahayn ama ula ciyaari lahayn. Diyaargarowgaas oo ku saleysan waa diyaargarowgii kama dambeyska ahaa. Waa ujeedaa xilligan qoraxda ay kulushahay waxaan diyaar u nahay inaan training sameyno hardwork ama sida u taqaanid. Ciyaartooyda dhan iyo macallimiinta iyo maamulka way ka wada siman yihiin. Saa arkaysid ba hadda gudoomiyaha joogo oo sportiska, aniga macallinka waa joogaa, macallin kuxeenada way joogaan, ciyaartooyda oo dhan yihiin way joogaan. Waxaan diyaar u nahay inaan marta full training aan sameyno. Waaberi waa degmo fac weyn oo ay ku nool yihiin dadkii asaliga ahaa ee muqdishaawiyiinta. Maxamed Soofeysane, Shabeelle TV, Muqdisho.